وصير كحيان كوسارة دارمها جدها سومالي لان ادنا عامنجا محمد موسى الديرية يتليها عيدا كبوليس كسومالي لان عبد الله فدل ايمان ايا مانتا كقايب قريب مناسبات بلاران او تببر لوغو سوحيرا ايي دفع دوك لدوان او عيدا كبوليس كا او دمايستي عرون تتببر رضا اي دقمدا مديرا وحانا مناسبات دا سيحيريتان كقايب قلي qaar kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland maamulka degmada Madheera iyo waliba saraakiil tiro badan oo ka tirsan ciidanka booliska ee Soomaaliland mudane wasiir halka salaantada waxa uu diyaar ah ciidanka tababarka ku jira oo ka kooban ciidanka buleyska iyo ciidanka amagareejinka iyo saraakiil xigeenka ciidanka buleyska ugu horeyn waxa faahfaahin dheeraad ah isagu ka bixiyay tababarkani iyo ujeedkiisa iyo waliba muddada ay ku jireen ciidankani taliyaha tababarada ee degmada Madheera Cabdi Cali Xayid hadii aan guud ahaan ka warbixiyo koorsadan aynu maanta waa laba xafladood oo isisaaran markaan runtiisu sheegno waa xaflad xiritaana oo saraakiil xigeen iyo xaflad furitaana oo saraakiil xigeen iyo dabley ah oo dugsiga loo furi doono hadii aan ku horeeyo saraakiil xigeenka maanta waxaan halkan ma taqaanaa ay ku barteen duruus fara badan oo ay ka mid yihiin hoggaaminta iyo maamulka iyo maaraynta saraakiil xigeenku sida aan la soconno waa coordinationka ama cidda xiriirisa ciidanka iyo saraakiisha sare waxaa iyaguna halkaasii ka hadlay maayarka degmada Madheera Cumar Cali Xuseen iyo waliba xildhibaan Axmed Weys Cade oo ka mid ah golaha wakiilada ee Soomaaliland kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay qaranka u leeyihiin ciidanka booliska ee Soomaaliland dugsigani waa dugsigii laga aasaasay amniga Soomaaliland had gaaray nootay waan ku faanaa waa waxaan degmooyinka kale kaga faano warshadda degmadu waxa ay soo saarto waxaan filayaa raggii mujaahidiinta ahaa dalkan marna uu soo halgamay marna maskaxdoodii iyo qalinkoodii ugu halgamay in maanta halkan lagu xadxiriyay iyaga saraakiil ku xigeena bulshadeenna inaa saxdaan ayaa u soo baxdeen bulshadeenna inaa wanaajisaan baa u soo baxdeen wixii aa barateen ku dabaqa nolosheenna inaanu annagu inta badani inay nabadgelyo hesho ayaa intiinaa yar laydiin tababartay waddada laydiin tababartay ku toosa iyaha ciidanka booliska ee Soomaaliland sareeya gaas Cabdillaahi Fadal Iimaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday inay si daran dheer u soo jeediyay ciidankaasi qalin jabinayay iyo welibana kuwa iyagu imanka oo furayay tababarkaasi wasiir ku-xigeenka ayaana sheegay in ay maanta qaarna u xirayaan qaarna u furayaan tababarkani maanta oo ay bishu tahay 13-aad mudane wasiir halkan waxaa lagu xulayaa xubnaha saraakiil xigeenka sidoo kale dafcada 13-aad waxaa tababar aad u furi doontaa ciidan ku soo biiray ciidanka buliiska oo dhalinyara iyo ciidanka immigration-ka oo saraakiil xigeena ciidamada tababarku u dhammaadayna tababarkooga soo xidhaynaa kuwa u furmayana waa u furaynaa intaa wax raacda soomaalidu waxay tiraahdaan in lagu seexdo wax seexan hadalada halka raggan idin ka yidhi raggiidin horjooga idin yidhi maaha hadal ciyaara waxaa u shaqaynaysaan ummadda oo u adeegaysaan iyagaa isku haysaan oo kala haysaan cabdiraxmaan maxamed cige telefishinka caalamiga ee saab tv degmada Madheera ee ka tirsan gobolka saaxil